xildhibaan maxamed xaaji ibraahim waxa uu ka mid yahay xildhibaanada dowlad goboleedka hirshabeelle waxa uuna idaacadda kulmiye xiriir ula soo sameeyey uu sheegay in maamulka degmada balcad ay xoog kula wareegeen isbitaal isaga iyo shacabka oo isgarabsanaya ay dhiseen laguna talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka shacabka ah waxa uuna sheegay in maamulka degmada balcad ay isbitaalkaasi ay xoog ay kula wareegeen isagoona sidoo kale sheegay inay cabashadooda u gudbinayaan madaxda sare ee hirshabeelle oo waqti xaadirkanba ay ku wajahan yihiin sidoo kale maamulka degmada ayaa waxa u soo jeediyey eedeen ah in isbitaalka ay doonayaan in ay ku wareejiyaan hay-ad samafal oo si gaara loo leeyahay xildhibaanka oo idaacadda kulmiye la soo xiriiray ayaan ugu horeyn waxaan weydiiyey sababta ku kaliftay inuu idaacadda la soo xiriiro maanta waxaa dhacay waxaa degmada ka maraysanay shacabka soo qaamay dabar ka soo bilaabay shacab kooda isbitaalka ina googooya ka dagaalamay ayaa waxay dhisteen isbitaalka guud ee degmada balcad waan gartay kan gaarigacanka riixo abarta biyaha aroorto kan daylada wado kan nawaxada wado kan ka darbiilka wado kan ganacsatada ah shirilaad ee isku soo dardareenaa lagu dhisay lagu qalabeeyey maanta lagu daawada ku idishahay meeshii maamulka degmada ay nagu dhiiro gelin lahaayeen maamulka degmada iyagoo qoryo wato waardiyiina buriyey hadduu ilaahay ku runyaa furyaalkiina qaatay hadafkooduna anagu waxaan un kuley un maqlaynay inuu dhulkaas ka gadan yahay zamzam hay-ad la yidhaahdo furayaalkii ayay qaateenaa kuri waardiyaalkii kala racdeeyeen shaqaalo oo dhismo ku jiro oo qaar cadays ku jiro qaar mashquula dhisayaan qaar armaajooyinkii oo xafiiska xirxirayaan ayay qoryo ku kala buriyeen furyaalkiina waa qaateen waan garteen waxaasna waa wax shacab uu leeyahay marka cidii burburisay waayo maamulka degmada maamulka degmada balcad waayo waan garteen marka waxaan hadda anagu hortaaganaa anagu hadda anagu shacab badan ah waxaan usii soconaa madaxda hirshabeelle waa waxawaaye shacabkuna waa kacay waxaan diiday in banaanbaxan diiday waayo waxaa ihi banaanbax hadduu yimaado hantib hantiyaa burburayso dabaa kusoo dhex dhuuman karo ilaa madaxda hirshabeelle oo ugu weyn oo shalay 17 gudi ansixiye madaxweyne waare ayaa ansixiyey gudoomiye degmay ka bilaabatay wasiir caafimaadaa og goratoora gobolaa og waxoodeena wax ku dhisteen waan garta marka xildhibaan waxaa ii sheegtaa sababta mani la wadaagay oo maamulka ay isbitaalka ay u xireen maanalala wadaagin isbitaalka wuxuu u qalabaysaa in iyada loo yeero maamulka gobolka loo yeero wasaaradda caafimaadka hirshabeelle loo yeero in naloo furo oo dadkan haddii macadaawo iyo cerbada wax lagu talaa ugu yar way soo qaysa hadda kalab waxaa dhex yaalo 30 ku dhow oo maanta hadduu dayacmo maamulka degmada oo geli la qaysaro haatan ay la hadlaysid maciidana ku sugan isbitaalka mise furayaashan laga qaato meesha ay ka tageen maya ciidana waa ku sugan yahay furayaalkana waa qaateen marka hadduusan ciidan ku sugnayn shacab oo fuundiya joogo faryaamaa joogay kii musqusha qudaayaa joogay wuxuuna waa soo horacdee waa qaateen marka dabcan kolley wan madaxaan leenahay maamulaan leenahay oo iyaga ka sarreeyo waxaad ii sheegtaa marka hore la dhisaayey isbitaalkan miyaana lagu wargelin maamulka degmada waa lagu wargeliyey warqad oo waxaa jirta gudoomiyaha degmada oo asaga gudiga ku xidho maamulka maamulka feeri ayaa u xil saartay shacabka 17 qof soo baxsadeen oo gudi ah gudoomiye degmada saxiixay madaxweyne waara loo geeyey madaxweyne waara dekreto uxur ah oo hadda aan kuu soo diri karo haddii whatsapp ah haysataan kuu soo diraa waan garteen macnaha inay xor u yihiin isbitaalka dhismihiisa qalabeynkiisa gacan kuhayntiisa iyo maamulkiisa ilay maamuladu way isbedelaan waxana shacabaa iskale waxna shacabaa leh marka hadafka ay ka leeyihiinna sida aan magaalada ku maqlaynay hay-aad zamzam la yidhaahdo ayay ka jaban lahaa la yidhi waa garteen waayo anagu 30 joogna qalabka hadda yaalo ma la soo arki karaa wax qalab lamida weli ma la keeninedeenta marka aad maamulka degmada usoo jeedinayseen oo ah in hay-addaasi dhulka laga gatay ma dhulka oo keliya mise dhismaha isbitaalka ku jiro ma dhulka maxaa isbitaalka dhismahaaqaan markay shalay waxaa dhex deganayd oo bilaa shuruud oga guurtay hay-ad la yidhaahdo shardo
أقول عشان غير جرتي إسبتال كان إسبتال كيقول دكمان وياليري شعب كان كررت وراليان وروك اللوغب قورة أنا قاعد السنة هنا إسبتال أنا كد السنة هنا إلا نيوتريشن إيو نحنكو لها بسكوت فين إيو وحان حدا تربط ناوي لكن الله ماشي وحان كررنا إسبتال قود وقليل أه وعوصر ومعاملك إرشبال إيجاد عفمات كفورة مرة ما هي لكان صدو السنة سدهم سنة هي عد خلي سدهم كمدسل ويقول لهم أبا على ذلك حالا عليها رأي وقتب في مقالبات الدولة وحاكم إيه لاكس ديبري فولدي مركب واحد هذا الله كعلي أخر سلي ماشي معنا في الدكتورة الله والتي ذكر الله إيه الله بابا الله إيه الله بابا أرى مثليدين مارك مامولك الدقمة إيه مضاحة السراء هيرشاب الحرير يكاد حيو عرين كان ويسكاقه ورقبي كران ما يا ما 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 فيلايو ما فيلايو بس وحجرته شحب شحب وحول مكره البنية بس وحجرته لا إن الشعب كله ينكر ما فيلايو لكن ما يخلق هذا ما راح لكارك وعرفت واحد إنتين وصو قامك قدرت له توكسي تجين نروى البلاجة كارك إلا هيفا اللوبيا الشعب كاسي أي بستان ورقارك على وحقولة أقولي مجاجة وحقولة نوالية وحقولة كتربيلة وحقولة مسكيك توكسانة وحقولة ugu dambeyn marka hadii cabashadeenaan wax laga qaban waayo maxay idin qorsheysan walaal shacabkeena taala ana qorsheena ma soo karin wax kasta oo laga qaado shacabka baxad iyo iskale iyo la shalay waxa loo xusaartay aniga ka xildhibaan ahaan warmood ayaa ka aha kalqaaliyan ahaa oo keenan ahaa laakiin muhiimadda shacabka ayaa go'aanka iyaga ka qaadan doona mar kale ma